awrubada son donemde tirmanan islaam dushmanlhnan har gun yeni ba ve endiishe berejee maareleriila karshilashiyorus soddon iyo shan maalmood ka hor <laughs> oo ku beegnay laba-iyo-labaatankii oktobar ee sannadkan ayay si rasmiya u dhaqan gashay qaar ka mid a waddammada carabtana ay uga hirgashay iyo dunida islaamka joojinta iibsashada badeecadaha iyo alaabta uu soo saara dalka faransiiska ee dunida muslimka loo iibgeeyo وحيا هيد كتشوابي اي كغفل مسلمين تو هذا الكي فوش حما مكرون كفرانسيسكو او كيري سو ان النبي محمد نبدقلي ان حريسي كوركي سها هاته اي ساور لو يدي لغو سمي يد الكاسي چوچين عدها اي آن مسلمين تو وحي نمر اي حنون حبت كدران كن نغدين فرانسيس كا مدح قوغا كبر كو او النبي محمد ان حريسي كوركي waxayna ka shiftay daciiftinimada dadkaas iyo tabaryaridooda marka cunaqabatayn dhaqaale oo adag ay wajaheen waxay kaloo muujisay sida islaamku ay isugu duuban uga guulaysan karo weerar kasta oo lagu soo qaado laguna aflagaadeeyo diintooda intaa nun khasaara hantideed ee soo gaaray faransiiska kana soo gaaray tallaabooyinkaas aana eegin bal aan eegno ganacsiga ka dhexeeya faransiiska iyo dalalka saaray xanibaada dhaqaale aynu xiganno bogga i t c trede oo raacsan qaramada midoobay kana faallooda dhaqaalaha iyo ganacsigu wuxuu qoray in ganacsigii ka dhexeeya waddamada adduunka iyo faransiisku uu gaaray sannadkii laba kun sagaaliyo tobankii shan boqol konton iyo shan bilyan oo doolar taasoo ka dhigan haaf trillian doolar toddoba dal oo carbeed oo keliya ayuu faransiisku u dhoofiyey sagaal iyo labaatan bilyan oo dollar hanti ka badan waxaana hormood u ah morocco iyo aljeriya oo afrika a aljeriya oo kaliya ayuu u dhoofiyey sanadkii tegay ee laba kun sagaal iyo toban shan bilyan oo dollar hanti ku kacaysa waana dhaqaalo hodantinimo xoogleh ay faransiisku ka helayeen wadamada ku yaala galbeedkan afrika sacuudiga oo ku yaalla khaliijkana waxaa dhex maray hanti ka badan saddex bilyan oo dollar sanadkii laba kun iyo sagaaliyo toban laakiin laba kun iyo labaatan dhammaadkiisa waxa uu la kulmay dibindaabyo weyn oo dhaqaalee dhaqaalaha xooga badnaa ee faransiisku ay khaliijka ka xareenayeen xayraada mu ka dhalatay dhaqanka madaxweynaha faransiiska emmanuel macron iyo sawiristo kartoonka ayaa ahayd dakhar iyo boog weyn oo gaadhay ganacsiga faransa ee caalamka muslimka waxaana wejigabax iyo dhaqaala burbur soo gaaray shirkadaha waaweyn ee dalka faransiiska saamayntana ku leh arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda ama si kale aan u dhahno hantiilayaasha loo yaqaano inay madaxda sameeyaan oo ay dhaqaale ku taageeraan ama soo saaraan madaxda dalalkaasi dalal ay hormuud u yihiin kuwa waqooyiga afrika morocko iyo aljeriya ayna ku xigeen kuwa khaliijka ee kuweyd iyo qatar kuwa bariga dhexe oo turkiga iyo urdun ay hor boodayaan iyo kuwa galbeedka aasiya ku yaalla ee bakistan iyo maleysiya ayay ku faaftay dooni mayno badeecadaha faransa oo ah hal-kudhegay aada u isticmaaleen dadka muslimiinta ee abaabulay joojinta badeecadaha faransiiska madaxweynaha turkiga rajab dayib urdogan waxa uu ahaa hogaamiyaha keliya ee ka dhiidhiyey markii koowaad si adagna u karbeeshay oo ay isku dabagaleen madaxweynaha faransiiska aan u soo noqonna khasaaraha gaara dhaqaalaha faransiiske jariiradda afka faransiiska wax ku qorta ee r v i ayaa daabacday in khasaaruhu uunan ku koobnayn cuntada iyo quudka laquuto oo keliya uusa saameeyey badeecadaha iyo ganacsiga oo dhan tusaale ahaan waxaa irdaha laysugu dhuftay afar boqol iyo soddon iyo shan xarumood oo faransiisku leedahay kuwaasuu ahaa flight agency ama xarumaha tigidhada laga goosto bishan oo uu socdo xayiraadda ishortaagga badeecadaha faransiiska waxaa gaaray dhaqaalaha faransiiska khasaarihii ugu xoogga weynaa oo muddo hal bil ah saameeyo tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka labi-iyo toban boqolkiiba ayuu khasaaray dhaqaalaha guud ahaan faransiiska waxaana sababay nacaybka loo qabo alaabta faransiiska sidoo kale hoosudhaca dhaqaale ee faransiisku waxa uu dhabarjab weyn ku yahay macron oo doorasho galaya taasoo ay dad badanii u arkaan inuu sabab u yahay dhaqaale xumada baahsan ee baariis saamaynta culus ku yeelatay sidoo kale hoos u dhacan ayaa fursad u ah korar ku yimid iibsashada alaabta turkiga oo si weyn suuqyada looga mamnuucay faransiiska ugu baahday taasoo ka dhigan dharbaaxo kale oo ku dhacday faransa waana sirta ka dambaysa awoodaysiga lacagta liiraha ee turkiga ee toddobaadyadii lasoo dhaafay dib u soo kabatay madaxweynaha faransiiska iyo dhiggiisa turkiga waxaa ka dhexeeya dagaal diblomaasiyadeed oo xoog badan kan dhaqaalahana mar kale waxaa muuqataa inuu si adag ugu guulaystay madaxweynaha turkigu rajeb dayeb ordogan